ganacsatadii oo federaalka ahayd marka markaa dambe waa ka mug weyneed haddana waxaan barbaar garaynaynaa mar dhow marka ma tujaaradu baa ay la shaqaysaa mise ganacsigii kuwa yaryar ee dalka ka jira lasadooda ee kaalmad u tihiin waxay ahayd beero iyo xoolo iyo kaluumaysi warshado iyo farshaxanka iyo dalxiiska intaas sector ahayd ma jiraa wax kaleeto soomaaliya laga dhoofiyo waxaa la sheegay dahab oo kalaa ka mid ah waddan kasta markii uu badeeca laga dhoofinayo certificate of origin waxaa bixiya jamhuurka dalkaas aad lahayd waa dhihi karaa horta ganacsigu waa isku xiraha ganacsatadii maalka haysatay tujaarta baahidu waa jirtaa ganacsatada loo shiriya marka loo shiriya waa dhegaystaan markay dhegaystaanay arkaan idda haddana mar labaada lagu celiyaa intii danaynaysa marka saddexaad intii markaa si gaar u danaynaysa la falgasha barnaamijkan east africa community ka ganacsato ahaan idinku sidaad u aragtaan dhinaca waa islaynaa xoogaa dhinaca warshadaynta iyo suuqgeynta in annagii aan islaynaa xoogaa waa laidinkaga horreeya laakiin warshadaynta ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydi